السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سود وذا مركز أشوكتين وهذا والله سلام يا إسكسون نقد ونعكسن أجل هذا نوع صبت هاي هو الرجال كانوا أركين شيكوين كات حسي سيد قسوين كأدون كدعة فضلا هذا تعيش هاي سبسكرايب قرأ إن شاء الله فيديو قبل ما أنت waxa ku jira laba sheeko weeyaan waa laba sheeko aan sire hadii aan marti kala qaybiyo wax yar oo gaab noqonayaan marka waan su'aan madama ay isku mid yihiin oo kale waxaan jecelaystay inaan video qura ka dhigo marka ha ilaawin videogan waxa ku jira laba qiso qisada hore marka dhamaato mid kalaan ku xiji doona insha Allah marka ayayna ku dhaafita kale marka sheekada ugu horeysa waxa ka dhacday dalka Mexico waxayna ku socotaa laba qof oo isqaba ninka wax la yiraahdo Juan gabadhana Leo ba la yiraahdaa in badan bay marka ayagu ay isqabaan laba qof Juan marka maalin soo gurgisay iska jooga xaaskiisa waxay bilowday inay ninkii ay la dagaalanto oo mar qura waxay ku bilowday inay mindi galiso from nowhere like waa laba qof oo wax la yiri waxay ahaayeen they is jecel oo aan dibaato laga arkin labadooda laga maqal marka waxay bilowday inay mindi ninkii mar qura ay ku xanaaqday mindi lugaha ka galiso gacanta ka galiso jaarku marka way maqleen iyagoo isku qeylinaya ninkii qeylinayo way dimdi marka lagu galay waa wada xanuunsanaysa jaarkiiba soo cararay marka jaarki markiiba waxay la hadleen booliskii iyo dadkiiba u yareen booliskii marka waxay yimaadeen labadii qof oo wili dagaalamaya oo marka ninkiiba markiiba wuxuu bilaabay inuu ismidida iska qabto uu ka xoog weynaaday marka maadaama ay gacanta iyo lugta meelaha kaga dhufatay markiiba mu dhig bixin oo mu dhicin marka xaaskiisa uu iska qabtay iyagoo wili la sago marka xaaskiisa gacanta ku hayo mindidii maarta ka qaaday bay booliisku yimaadeen oo marka weydiinay uu leeyahay waa maxaa ku dhacay meed waalatay what's going on maxaa ku dhacay maxaa dilaysa waa waxay soo qaaday telefoonka bay soo qaaday tiri wiliba waxa la yiraahdaa ay timaysay way qeylinaysay gabigeedu waa nooc kale ahayd oo leedahay eeg telefoonka sawirka waxaa ku jira ninkeedi telefoonkiisa soo qaaday oo ay baadhay oo waxyaabo badan ka heshay horta marka hore intaas sheekada si wadin aniga waxaan qof kasta kula talin lahaa maarta haddaad adigu aad xastahay ama ninta hayba aad xas leedahay labadiina qurux haysku mashquulina waa ceeb inaan qof maadaama isqabtaanba qofka kale inaad telefoonkiisa inaad barbaadid ama aad ka shakidadba ma fiicna adigana kuma fiicna gurkina inuu ma fiicna basically waa waxaan waxwaan it's not good qofka hadaad aad isqabtaan waa inaad aaminsan tahay soomaa like it's not good waayo wixii aad qodqodaaba waxba kaaga soo baxaya marka inta badan haddii aad qofka aad ku kalsoon tahay aad isqabtaanba waa inaad privacygiisa inaad ani waan kasoo jeedaa dad ba odhanaya like waa caadi labada qof markaas isqabto telefoonka waad baari kartaa waa inaad passwordka ogaatid okay yeah waad ogtahay ogaaw laakiin inaad haddana ku xadgudbtid oo aad telefoonka baarbaadid it's disgusting like it's not good adiga shaqsiyan kuma fiicna haddaad wax ka heshidna kolley waxbaad ogaanaysa laakiin saa ogaatid ood qofkaagi daba gashid ma fiicna anyway waayo waxyaabahan oo kala kaaga iman karaa anyway naagtiisu telefoonkiisa way meel ka heshay maalin oo ay qodqoday show kolley way baari jirtay marka waxa ka soo baxay maalintaas waxa ka soo baxay sawiro uu isaga iyo gabadh kale oo duuban oo qurux badan oo dhalinyaro ah markaas oo iyada markaa hadda ka yar baaba kaga soo booday sawirkii meeshii telefoonkii naagti way waalan gaadhay markaa mindida la soo carartay oo ninka ku bilowday inay mindida gelisho telefoonkii markay tustay ninkii wuxuu ku yiri miyaad waalan tahay sawirkan meelan garanayn it's you waa adiga iyo aniga markaynu yarayn oo intaynu isgursan weeyaan sawirka way u qaadan weyday it was her waa iyada weeyaan sawirka markay yarayd weeyaan way garan weyday astaghfirullah show waxa la yidhi markaa dee waayo sheekadan waxa ka dhacday January waa bishii hore dalka Mexico ka dhacday waaba sheeko qoyan weli waa maarta waxaan ka wadaa waa cusub tahay ninkii xaaskiisii he couldn't believe it nin wuu daawacaya like markaa hospitalka markiiba loo cararay wuu qaadan waayey xaaskiisii waxay midada u gelisay waayo waxay ka maseertay iyada laftigeed markay yarayd wuxuu ku yiri sawirada maad garanayn waa adiga maadaama ay computer ku jireen aan bar hore aan sawirada iska qaadna waxaan jeclaystay inaan telefoonkayga aan kusoo gudbisado wuxuu kasoo download gareeyey computerkiisii wuxuu gashaday telefoonkii markaa telefoonkii maadaama ay baarbaari jirtay doqonto wixii baa kaga soo warbaxay iyadii baa isgaran weyday show marka anigu waxaan is leeyahay isagu ismu bedelin laakiin iyadu maadaama ay tirid ay aragtay gabadh dhuuban oo makeup marsan oo qurux badan oo timaha si kale u samaysan yihiin markay aragtay way isgaran kari weyday anigu markaa waxaan is leeyahay
يده حوج وسب دشي يده حوج وسب دشي مرك أنا وحنا لا ده كان ميك اب عادي ومر سنة يا ميك اب كوا أو عادي معها قف دبوا سج بس جرين كرواي كور هذا ده كم عرت ميك اب كا هيفي كمر صدا أنا كنت شو بيعنس وش علان هينا هيفي ميك اب مر صدا لكن ما أقارنه so ده كي يقارنا like ما شاء الله like good for you أنا جو شيء دامت بانو كذا مر كان يعني سرادة ميك اب مر صا علوس لكن هذا وحنا أركبه هذا تلاقيه يعني عرفت إذا ما بجرن دونا دونا هذا دونا أنا بس جرن إن هذا تلاقيه بمركز لغات سنة كبعد تهتم ميك اب هذا مرصدو لغات سنة كبعد أما تبغى سنة كبعد أنا سجرن واي ودي باتو مركز لغيه بشيء كوي كلاس أوسع دوما إن يا لغات سنة ما هدي دين نفتي له إنه دايو anyway ناكتني ويسجرن ويدي نين كذي بي من دي ما أنت أي أسوقات أو أي شيء just because صور هذه دي أي قروح من ذي المركز أي وأي أساس عدين أو يراين and أي أركتي anyway وشيك وعلن شكرا لك لكم حكتا ويسكوميد لكن اسكوميد اسكوميد ماها لكن ويسكو ريرو شكرا لنا حكرا عضا ميسيسيبي دالك مريكان كاب ناكتو حالي لذا لنتي بالي لذا واسدح يسدون جير مركانين باية دقابة وحاس ويان شكرا لنا حي صوحة سويسيسي ودارك دون تاني شكو نمع شوكر ايو دال مر اي سلادي غيان مر ما سوني كوك جيف ورتو ميد وانتا سو بير قبطا حل ميدان كوك دين كرا وردان كولا بنيا ايغو اما وريادي ناكاس نو خاطر هذا الله غير نتك سعدا نيور اسك سو تشيدا ما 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 اما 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 هردود لو كلا بدل شفتي قا شفتي قا طلق افرادك صفرت ديك سند اما سهن سو تشيد هزي حط سو روايد بكل حشرتها تاسي انت هير شيكه دي شيك دونا مركا لينسي دنين كده بيأكشفتها وأرور هراء حلي دي أفرتي ملاحظ شنتي أمبي هردد كسب ودي كشذا تاو تريه وسواق من دي بسواق دنين كده بيكون بلاده شاف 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 دنين كده يو هردة أمبي من دي ملك سك جلسي مكا دنين كده يدو من دي جلسي الدجال كي يبوق يقال دي بيجونا شارك بيجونا ويجي أو إن أو ولا كلاقبته دنين كده ده كل يهاي Now I'm high. Like, why are you killing me? Why are you trying to kill me? Like, why are you doing this? I'm going to be police ki, ambulance ki, but yimi gurgi. So I'm hospital ka loo qaaday. Ola yiri, wax maaragtay de daawac halisa ma hal. Nafti su maaragtay. Halis kuma jirto u ka bogsoon doonaa. Lakin qaliin badan buu galay. Xaaskiisa police ki markay wareysteen waxay ku yiraahdeen why are you doing this? Waxay tiri, haddaan fahmay waan waxaan ku riyooday ninkayga oo naaga la socda. Riyadartii bay ninkii min dib u gelisay way way ma sartay waxay tiri waxaan anoo hurda waxaan ku riyooday ninkaygi oo naaga kala la socda oo naag kale ee shukaansanay waxaan arkay ee runba mooday taas waa markii baan intan soo qaadeen min dib u geliyay markaa waxay tiri ee sababtaas ninka aan min dib u geliyay is unbelievable like wax adunka wali haday ma jirto aawdu billaah min shidaarci markaa masarka dumarka caadi ma aha waxaan ku yidhaahdo another level weeyaan bismillaah ilaahay naga haye like aanu sheekooyin kar horum ma maqal waxaan mooy jiray riwaayada soo kala ma ku arkay in macshoorka markay leedahay day ku riyoonayso in ninkeed maartay u dal mark markaa waqti foole leedahay war kac kac oo reedo ku noqo aan waxyaasaas saasa wax xusuusta anyway waxaan oo kale usually waa waxyaabaha aad leedahay ma dhici doonto laakiin way dhaceen and link xagga hoose sheekooyinka xagga hoosan idin soo dhigi doonaa newspaperka meelaha aan ka soo qaatay إن شاء الله مرحبا لها أصحابتها إن شاء الله فيديو كلا نسكو أركي دونا سأيدنا بتقلي السلام عليكم